waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya madax tiro badan oo ka kala timi dalal badan oo afrika ah iyo sidoo kale wakiilo ka socday wadamada maraykanka ingiriiska faransiiska beljium iyo wadanka jermalka warbixin khudbadda madaxweynuhu u u shirka ka jeediyey iyo waxyaabuhu uga hadlay soo koobaysa waxaa inoo haya wariyaheena faarax cabdulqaadir madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas markii uu la hadlayay hogaamiyaasha afrika ee shirkan tana from ka qaybgalay waxa uu sheegay in qaaradda afrika ay ku caanbaxday khayraad dabiiciga kaasoo adduunka laga helo meerafala kutirisa wuxa uu madaxweynuhu kula taliyay madaxdii ka soo qaybgashay shirka in laga faa'iidaystay khayraadkaasi macdanta afrika uuaqani dhinaca khayraadka dabiiciga sida saliiddii ceerin oo ay ka mid yihiin shidaalka iyo gaaska laakiin waxaan u baahanaha inaan helno hogaamiyaal wanaagsan oo fahmi kara khayraadka faa'iidadiisa haddaynaan hadda ka faa'iidaysan oo aan lana la soo bixin waxaa dhici karta in wakhti dhow laga baxo isticmaalkiisa waayo haddaanu nahay dadka ku nool qaaradan afrika ma isticmaalino tiknolojiyadda cusub ee maanta adduunka laga isticmaalo caalamka intiisa kale waa kasii horumaraysaa maalinba maalinta ka dambaysa ayuu yidhi madaxweynaha puntlan madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dhinaca ammaanka ee qaaradda afrika waxaana uu qeexay in afrika looga baahanya neelska kaashado ammaanka guud ahaan ee gobolka islamarkaana lays dhaafsado xogo ku saabsan dhinaca ammaanka si loo sugo amniga korna loogu qaado waa muhiim in layska kaashado ammaanka guud ee qaaradan afrika islamarkaana la wadaago xogo ku saabsan ammaanka kuwaasoo khuseeya ilaalinta iyo xasuluunida wada noolaanshaha dadka ku nool qaaradan qaniga horumarku waxa uu ka dhashaa oo saldhig u ah nabadda nabadana waxaa suuro gelin kara xihiirka wadamada afrika oo hagaaga ayuu yihi madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaasi oo la hadlayay hogaamiyaasha afrika ee ka qaybgalay shirka magaalada bahardaar ee dalka itoobiya kusoo gabagaboobay madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali ayaa hoosta ka xariiqay in soomaaliya maanta ay ku heelan tahay geeddina ugu jirto horumarka islamarkaana ay doonayso inay dib uga soo kabata wixui horey u soo maray haddana ay ka jirto siyaasad wanaag kala dambayn ee sixitrump iyo dibunoolayn qarannimada soomaaliya oo si wadajira looga wada shaqaynayo